waa garanayaayo markii ugu horreysay oodweyne odayaal shiraya oo kada loobsan oo mid walba ushiisii haysto oo geed hoostiis midhaa arrin dhiig iyo wax ka shiraya, annaguna waxba kama warayna, ordo usoo jowlayo tegan baa la yidhi, oo maa ka soo duldhacay. Anigaana la yidhi mutakallim baa taada hadlaa la yidhi, asalaamu calaykum, ilaahay dartiis baad idin soo booqanay. Mid odayn baa yidhi, waari war masaajidka kaalay unsuurnama lihidi, war waanu idiin imanaynaaye, shir baanu imi ka haysanaaye, waar ordoo naga tagay. Waayahay waayahay, hada raalli haada iyo waxbaan heliyo ma ay raalli ma aha, wuuba ka sii darayba waar goortaasunbay yimaadaan in waar naga taga tag baanu iniiriyo waa dhaqaaqnayo, waa kii u shaqaatay dee dacagahan wax ka dayn ushuuna wallahi ushuu naga soo daba tuuray, waa naga tagaan wadi waa garanta.